Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanka Yakayeka oo ka tirsan gobolka Karkar ee dowlad goboleedka Puntland sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta hay'adaha amniga iyo ila deegaanka. Gaariga shilka galay ayaa waxa uu ahaa nooca xamuulka qaada ee Soomaalidu ay u taqaan candhameedlaha isla markaana iskaga gooshay gobolada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland kaas oo shilka galay xilli uu marayay gobolka Karkar. Taliska ilaalada wadooyinka ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyay in shilkan uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca xamuulka qaada isla markaana marayay aagga tuulada Yakayeka. Waxaa inta badan saraakiisha hay'adaha nabadgelyada wadooyinka ee dowlad goboleedka Puntland inta badan tilmaamaan in shilalku ay dhacaan sababo la xiriira gaadiidka xamuulka qaada oo si xad dhaaf ah loo raro marka oo shixnadaha ganacsi ka qaadaya dekedda magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale in gaadiidku ay inta badan wadayaashu xawaare sare ku wadaan taasoo keenta isku dhaca laba gaari marka midi uu ka soo jeedo dhinaca Boosaaso ama ay iskaga hor yimaadaan wadada. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in ay sameeyeen gurmad degdeg ah oo ku aadan sidii loola tacaali lahaa dadka ku dhaawacmay shilkan gaari ee maanta ka dhacay gobolka Karkar ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaan markii ugu horreysay oo shil caynkan oo kale uu ka dhaco wadada isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso, dhowaan ayay ahayd markii duleedka magaalada Qardho ee gobolkaasi uu ka dhacay shil gaari oo ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo shilka ay ku dhinteen uu yimid kadib markii gawaariga ay la socdeen oo xawaare sare ku socday uu dulmaray aag wadadu ay ka burbursanayd sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay'adaha nabadgelyada wadooyinka ee dowladda Puntland. Cali Dacda, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.